arinta maxamed abi waa arin siyaasadeysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda soomaaliland oo dhan si guud, mar labaadna loogu talagalay gobolka awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro madaxweynaha joogay. Madaxweynuhu Bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhallinyartii taageersanayd xildhibaanka ayuu u dhiibay. Isbeddelkaas socdana u diyaar garooba oo halgankaasi aynu ku beddelayno xukuumadda maanta fadhiidka ah ha loo diyaar garoobo. Shirka jaraa'id ee halkan aniga xildhibaan Cabdikariin ku qabannay saaka waxay daaran yihiin saddex qodob. Qodobka koowaad, inaan Ilaahay u mahadnaqno. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Sidoo kale waxaan doonaa inaan u mahadnaqno golaha oo arrinta xildhibaan Maxamed Abiib meel adag iska taagay, laba waraaqadood oo lagu qabanayo oo la xalaashanayo in xasanada laga qaadona dadafeeyey oo cod ku diiday, taasi golaha iyo shirgudoonka baan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee ku daraya waxa weeye, arrinta Maxamed Abiib waa arrin siyaasadeysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Soomaaliland oo dhan si guud, mar labaadna loogu talagalay gobolka awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro madaxweynaha joogay. Madaxweynuhu Bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhallinyartii taageersanayd xildhibaanka ayuu u dhiibay. Dhallinyartaasi waa dadaaleen, waa iska garteen arrintaasi, Bambadii biinka ayay ku celiyeen, dhulka ayayna dhigeen si nabdoon. Arrintaasina waxay dhaahdeen arrin qara weeyaan, arrin sharci weeyaan. Xildhibaankana waxa weeyaan golihiisa ayaa hadduu maaragtay xasaanad laga qaadayo iyo hadduu dembi ku jiraba dacwadaha loo keena ka jawaabaya. Si guud waxaan doonayaa arrinta xildhibaanka anigu inaan dadka u caddeeyo oon idhaahdo arrintaasi waa arrin qafaalasho. Nidaamka iyo xeerarka dalka ee inoo yaalana way baalmarsan tahay. Xeer ilaaliyaha amba waaxda garsoorku waxay ugu talagaleen oo xagga xukuumadda ka timiday in golayaasha qaranka ee saddexda gole ha israamsadaan oo si guud sharciga ugu tuntaan oo midba mid bidi ku taag haw sameeyo. Taana golaha iyagu waa iska gartay. Annagoo shacabka u danaynayna oo dadka u turayna waxa weeyaan, mar walba hadaanu nahay xeer dejintii waxaanu noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee xeerasha dalka ilaaliya ayaanu noqon doonaa. Si guud qodobka saddexaad ee ku darayaa waxa weeye, qaranka meel kasta bari ilaa galbeed Maxamed Abiib waa laga damqaday, gaar ahaan Ribora waa ka damqadeen. Waxaan leeyahay sidaa deganaanteed muujisaan ee xilkasnimada ah waxa weeyaan ayaad ku jiraysaan. Doorasha ayaa socota, doorashadii ayaa marba waxa weeyaan gidaar la isku qaadayaa, waxaana loogu talagalay doorashada in arrintani maaragtay lagaga dhunto oo xasaasiyad iyo xaalad lagu abuuro. Waxaan doonayaa laba qodob oo kale oo muhiima in arrinta doorashada ka sheego. Xusbiga wadani waxaa lagu eedeeyaa xusbi gacansaar leh inuu yahay koonfur. Waxaan ognahay xusbiyada qaranka saddexda xusbi waxay ku samaysan yihiin dastuur weeyaan arrinta maaragtay jiritaankoogu. Ma jiro xusbi ku baaqaya Soomaali weyn ayaa dib loo midaynayaa oo Soomaali weyn baan idinku darayaa xusbi ku ololeynayaa ma jiro, xusbi laga yeelayaana ma jiro. Hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Marka xusbiyada waxaan leenahay cidda leh maaragtay meel baa la idinku wadaa oo xusbi heblaayo meel baa idinku wadaa, waxba kama jiraan. Xusbi ku ololeynaya maaragtay Soomaali weyn ayaa Soomaaliland ku daraya ma jiro, sharci ogolaanayaana ma jiro. Waxa weeyaan hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Taasi waa midaasi ka xusbi ahaan. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay doorashay u baahan tahay, doorashadaasina waxay u baahan tahay in xusbiyada gelaya ay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkana wadani ayaa wada. Waxaan leeyahay ummaddu ha u diyaar garowdo barnaamijyada wax ku oolka ah ee baritoole xusbiga haw soo jeedin doona haddii Ilaahay idhaahdo, oo lagu baahnanayo bulshadan dhaawac soo gaadhay lagu walaalaynayo horumarkeega iyo waa maaragtay mustaqbalkeega iyo shaqo abuurka dhalinyarta lagaga hadli doono. Qodobada ah loo diyaar garoobo hana lasoo dhaweeyo. Halkani waxaan bogaadin u dirayaa ururka Xays la yidhaa ee haweenka ee reer Boorama oo mar walba ka gishgisha tacadi.
baahdiga iyo dhibaatada iyo hagrashada umadooda loo geysto gobolka ku nool waxa leena hooyooyinka noolaada xadhiga idin soo gaadhay waan idin la damqarnay waxa weeyaan inimadiinii baan nahay waxa weeyaan garabkiina joognaa waxa weeyaan waxaad naga filanaysaan khayr iyo wanaag isbeddelka socdana u diyaar garooba oo halgankaasi aynu ku beddelayno xukuumadda maanta fadhiidka ah ha loo diyaar garoobo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh